kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janaalkeena haage meidiya qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku lafaguri doonno ayaa waxaa ka mid a شركة حسن شق محمود يا جرادد أو لغوك على كعيك الدبلاب قطب أو على علوس أو جرادد أو يميز كصوص عارين دجال كده حكر حي السردون إس إس إيه السومالي لان أو سوين لو قدر يمي مجلد الناس عنود محصل كقوايا فلان ينقص من دونا بودلان او غرانكا غروي كو عاليسي ارغيغا مدحوين حسن شق محمود وقابل سن ارمها غناعسيغ او كو اي ديسن قالا لاسم مغالا دا كدعي انو قيبكا اها دادكي كدن بيي اسل بودلان ايضا ايا حرتي ودوين كا قار إيه اي مدحتو يدا غالا كدي مركي مشار اي شيغان ان اي سو وجه دي عبد الرحمن عبد شكور ورسام او سو ساري قراء الحساسية ايو حوغة بيرادة او كو امارات أو كا عربت او دبرجبين كو سمي اي مرايكين adi ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa arbaco taariikhdu ay ku beegan tahay koob iyi soddonka bisha mey sannadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka horumarnee shirkii xasan sheekh maxamuud iyo garaadada ayaa lagu kala kacay kadib markii garaadadu ay miiska soo saareen laba qodob oo aad u culculus oo ay ku adag tahay fulinteeda حسن شق محمود مدحوينها الصماليا أو إساقو عزومات رسمية أو فيديي جرادة إساسي أو حيليغان حالة دقال كجري إسلامار كانا كورسيو ريسي أي كعودر دارتين لكن إساقو أو يا سفارة دا مريكن كأي مقدشو لقع ذادي إن أي جرادة دا كدقان مقالة دا مقدشو ذا لذا سيدو لو حالة فانسي يهي إن إسماعيل عمر جيلي مدحوينها الدل كجبوتي أو كالين كلي يهي سوابتنا اي تهي ان او ان لا نبذيو حالة دان اسلامر كان السومالي لان لاسعانو دقعان تلو maadaama habka erar samaalinimada isaguba lagu xamanayay in uu ku taageerayo somalilan haddaba odayaasha dhaqanka tan iyo markii ay gaarheen magaalada muqdisho markii labaad ay is-arkeen madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud garaadadan oo uu hoggaaminayo garaad jaamac ayaana miiska soo saaray laba qodob oo ay ku adag tahay xasan sheekh maxamuud kuna adkaan doonto inxitaa uu meel maryo odayaasha garaadada waxay soo saareen miiska labada qodob ee dhigaya kow in uu magacaabo duqa magaalada laascaanood oo dowlada hoostaga waa dowlada federaalk soomaalia abo in somalilan lagu qanciyo in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka sood labadaas qodob oo xasan sheekh maxamuud madaxa uu ka gilgishay dib ugurashona uu ka sameeyey araadada ayaana intaa kadib waxay usheegeen haddii labadaasi qodob uusan fulin karin xasan sheh maxamuud inaysan jirin sabab ay kula sii hadlaa fulinta labadaasi qodob haddaba shirkii ayaa halkaasi ku istaagay iyadoo xasan sheekh maxamuud uu yidi dib ayaan isugu laabanayaa oo wadatashyo ayaan aadayaa idinkuna wadatashiyo aada garaad jaamac garaadad uu hogaaminayo ayaa waxaa looga fadhiyaa inay keenaan libin lagu kala baxo oo ku saabsan madax bannaanida dowladda khaatumo iyadoo reer s c ay doonayaan in nidaamka federaalka ah ee soomaaliya ay hoos u tagaan oo xitaa puntland aysan hoos tagin isla markaana arintan ayaa la sheegay inay tahay mid u muuqata in dhabar jibin ay ku tahay ee dowlada federaalk somaaliya iyo jabuuti oo doonayay arrintan in si fudud loo xaliyo dhinaca kale dagaal ayaa waxaa uu ku dhex marayaa laas caanood sirdoonka somalilan io kan s c dagaalkan inta badanna dadka shacabka ah maysan fahmin ama mawala socdaanba macluumaadka la xiriira dad goobjoogayaal ah oo ka tirsan sirdoonka s c ayaa inoo sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyeyba uu xoogaystay dagaalka sirdoon ee u dhexeeya somalilan iyo s r c iyadoo lagu bartamayo fashilinta howlaha labada dhinac ay kala abaabulayaan ciidamada s r c kuwaoda dharcadka ah ee sirdoonka ayaa ka hortegay iskudayo dhowra oo ciidamada somalilan ay ku weerari lahaayeen guryaha ay degan yihiin garaadada iyo ergada kale ee guddida soddan iyo shanta ay ka badantahay tiradooda waxaase ciidamadan ay macluumaadya ka heleen isla sirdoonka somalilan dhexdiisa taasina waxay soo dadejisay in la qabto ama la kala eriyo qaar ka mid a sirdoonka somalilan ee arintani ku howlana somalilan ayaa la ogaaday inay qoratay sirdoonkii ugu badnaa ee deegaanka kasoo jeeda kuwaasi oo la yaqaano awoodna u yeelan kara inay tagaan furumaha dagaalka xarumaha ciidamada dhaqdhaqaaqyada ciidamada ay la socdaan shirarka muhiimka ahna qaarkood ay awood u yeelan karaan inay ka qaybgalaan kadibna ay somalilan usii duustiyaan xoogahaasi dhinaca somalilanna waxaa la sheegay in berbera iyo borama ilaaiyo oog ay ku fashiliyeen iskudayo ay s c sirdoonkeeda ku doonayeen in ay halkaasi weeraro uga fuliyaan iyadoona ee macluumaadyada hoose aan helayno ay sheegayaan sirdoonka s c inay si weyn uga qayliyeen sirdoonka somalilan islamarkaana mar walba sirdoonka s c ay yihiin kuwo feejigan oo had iyo goorba u taagan dhaqdhaqaaqyada somalilan iyo sidii loola soco la lahaa sirdoonka s c sidoo kale <mínerance> waxyaabaha ay uga qaylisiiyeen sirdoonka somalilan ayaa waxaa ka mid a ogaanshiyaha dagaalka ay isku dabaridayaan ciidamada somalilan saacadda iyo maalinka iyo waqhtiga ay markaasi qorsheeyeena iyo weliba waxyaabaha lagu wada hadlayo oo cod ahaanba xitaa ay u heli karaan taasi oo dadku ay siweyn ula yaabeen islamarkaana ciidamada guud ee s c ayaa had iyo goorba heegan ku jira oo mar walba u taagan sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabo la xiriirta in la dhabar jibiyo iskuday kasta oo somalilan ay ku dooneyso barnaamijkeeda dib uguqabsashada aad ka u fashilmay ee magaalada laas caanood puntland ayaa garoonka garawe ku celisay ergeyga madaxweyne xasan sheekh maxamuud u qaabilsan arrimaha ganacsiga ee uu dhalay madaxweynihii hore ee maamulkaasi faroole wararka laga helayo magaalada garowe ayaa sheegaya in maanta ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka puntland ay soorastaag ku sameeyeen qatar cabdiraxmaan faroole oo ah ergeyga madaxweynaha soomaaliya u qaabilsan arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah qatar oo ah wiil dhallinyaro ah oo uu dhalay madaxweynihii hore ee maamulka puntland cabdiraxmaan faroole ayaa lagu waramayaa in lagu celiyey garoonka diyaaradaha ee jenaraal maxamed abshir xili uu kusoo wajahnaa dhanka gudaha magaalada muqdisho qaamaha amniga ee garoonka ayaa la sheegay inay joojiyeen la taliyaha madaxweynaha kana hore istaageen inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee garowe taas oo buuq xoogan ka dhex dhalisay gudaha garoonka sida inoo sheegeen dad goobjoogayaal ahaa wararka ayaa intaasi ku dariya in amarka lagu celiyey qadar uu ka soo baxay dhanka madaxtooyada puntland oo ay si weyn isku hayaan ninkan oo arrinta doorashada kaalin ku yeeshay islamarkaana weerarkii loo geystay sanaadiiqda codeynta lagu eedeeyey inuu ka mid ahaa siyaasiyiin soo abaabulay ilaahi haatan ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca puntland ama dowladda federaalk soomaaliya ama ergeyga la celiyey oo ku saabsan eexanibaadda lagu soo rogay wiilka faroole ayaa waxaa horay isaga iyo saddex siyaasiyiin kaleba loogu soo jaray waaran qabasho ah inkastoo somaliland waa inkastoo puntland xeer ilaalinteeda guud ay markii dambe dib uga laabatay arintan ayaa waxaa mar dambe soo fargeliyey waxgaradka nugaal oo wada hadal ku dhammeeyey iyadoona ay u muuqato in madaxweyne saciid dani uu weli isku dayiyo in argudasho siyaasadeed uu sameeyo doorashada golaha deegaanka garowe oo saddex degmo aan ka dhicin ayaa sidoo kale raggan loo haystaa inay iyagu kaalin ku lahaayeen falkaasi dhinaca kale isla garowe ciidamo hubaysan ayaa xirtay waddooyinka qaar ee madaxtooyada soo gala kadib markii ay waayeen mushaaraadkooda wararka naga soo gaaraya gobolka nugaal ayaa sheegaya in xaalad kacsanaanah laga dareemayay maanta garowe xarunta gobolka nugaal caasimada puntland halkaasi oo lagu arkay ciidamo hubaysan oo wata gawaari dagaal oo wadooyinka xirtay ciidamadan oo ka gadoodsan mushaar la-aan ayaa lagu soo waramayaa inay xirteen aaga xarunta madaxtooyada maamulka puntland oo ku taala gudaha garowe ilo deegaankaa ayaa xaqiijiyey in ciidamada ay hakiyeen dhaqdhaqaaqa waddada gasha madaxtooyada iyo wasaarada maamulk wasaaradaha maamulkaasi halkaas oo ay isku fidiyeen ciidamada caraysan oo dhex degay bartamaha waddada oo ay galeen dhufayso xooggan sidoo kale ciidamada ayaa waddada ku gooyay tikhniko dagaal iyo dhagxaan taasi oo keentay in gebi ahaanba uu istaago dhaqdhaqaaqa waddadan wararka ayaa intaasi ku darieya in ciidamadan gadoodka sameeyey ay ka tirsan yihiin ciidanka gaarka ah ee madaxtooyada puntland kuwaasi oo mushaaraadkooda ay ka maqan yihiin dhowr bilood oo xiriira taasi oo keentay in cabashadoodu ay bannaan ka soo dhigaan arintan ayaa saameyn ku yeelatay shacabka iyo qaar ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha puntland maadaama laga xirtay waddadii ay u mari lahaayeen shaqadooda saraakiisha ciidanka horkaciysay ayaa sidoo kale fariin u dirtay hogaanka puntland waxayna ugu baaqeen in siyaasiyiinta mushaarka ka maqan iyo weliba ciidamada ay tahay in sidaugu dhaqsiyaha badan loo soo dayn doono waa markii labaad oo maalmo gudahood ay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka puntland ay sameeyaan gadood ay kaga cabanayaan mushaar la-aan soo wajahday iyadoo marka la fiiriyo maamulada soomaalida sida caadiga ah marka doorasho ay isoo dhawaato ay adag tahay shaqaalaha dowladda oo ciidamada ay uga horeyaan inay helaan macluumaadyo ku saabsan sababta mushaaraadkooda si fudud aysan kusoo gaarin xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo haatan ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha soomaaliya u qaabiilsan arrimaha bini-aadanimada ayaa warqad ku taariikhaysan sagaal iyo labaatanka mey labada kun iyo saddex iyo labaatanka u diray xasan sheekh madaxweynaha soomaaliya taasi oou uga hadlayo heshiiskii golaha wadatashiga qaran iyo khilaafka dowladda puntland iyo dowladda soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa si weyn uga soo horjeestay heshiiska ay gaareen golaha wada tashiga qaran ee lagu go-aamiyey nooc doorasho oo qof iyo cod ah laguna beddelay nidaamkii hore ee dowladnimada sida lagu cadeeyey heshiiska la saxiixay xildhibaanka ayaa sheegay in heshiiskan uu baalmarsan yahay dastuurka islamarkaana lagu xadgudbay awooddii baarlamaanka soomaaliyeed sida uu hadalka u dhigay habraacyada iyo hanaanka lagu hirgelinayo ee uu golahu soo saaray waxay baalmarsan yihiin qodobka afartan iyo toddobaad ee dastuurka dalka ee dhigaya in golaha shacabka uu leeyahay awooda dejinta shuruucda la xiriirta xisbiyada iyo doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba sidoo kale wuxuu tallaabadan ku micneeyey in loo qaaday dhanka muddo korarsiga oo uu ku tilmaamay inuu yahay aafa siyaasadeed oo halis ku ah dowladnimada soomaaliya muddokorarsiga waxa uu ka mid yahay afar aafa siyaasadeed oo halis ku ah dowlad dhiska curdunka ah ee dalkeena sababtuna waa afartaaba in ay astaan u yihiin kalitalisnimo iyo xukun isku koobid dumi dumineysana xukunka taagta daran ee ay ku taagan tahay dowladda dalkeena waxa uu sii raaciyay intaasi in, in la bedelo nidaamka baarlamaaniga ah loona gooro nidaamka madaxtooyada waa go-aan u baahan talo siyaasadeed iyo taageero bulsho dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowladda puntland isaga oo madaxweynaha usoo jeediyey inuu qanciyo oo miiska wadahadalka kusoo celiyo puntland sidoo kale puntland dhankeeda aysan ku awood sheegan inaan laga tegi karin ugu dambeyntii waxau ugu baaqay in la qabto shirweyne wadatashi qaran a oo ay kasoo qayb galayaan siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si looga soo saaro tala midaysan oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka iyo sida loo wajahayo ayuu yiri axmed maxamed islaam axmed medoobe iyo dhammaan madaxdii ka qayb gashayna wuxuu ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii saciid cabdulaahi dani miiska wadahadalka loogu soo celin lahaa haddaba waxaa muuqanaysa siyaasiyiin dhowra inuu ka mid noqday oo walaac ka muujiyey arrintan xilli siyaasiyiin badan oo madaxweynihii hore ee dalka uu ka mid yahayna ay arrintan soo dhoweeyeen oo ay tilmaameen inay muujinayso in soomaaliya soo kabasho iyo horusocod ay leedahay guud ahan waa naga intaa tabinteenaa barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi wa doonno waxaan idinka tegeynaa sidaa iyo nabadgelyo